ushacirka loo tuuray sahal ma ahayn in ay dhulka aayar ugu soo dhacdo. Reer Boorama waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbil xaakimka kulmiye. Fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama cidhib ilaa iyo ka cidhib dadweynuhu aad ayay u buuxiyeen, waxaanay wateen astaanta gaarka u ah xisbil xaakimka kulmiye. Dadku waxay ka kala imanayeen xaafadaha kala duwan ee ay magaaladani ka kooban tahay, waxaana munaasabadani kala qayb galay shacabka gobolkani awdal madaxweyne ku-xigeenka qarankani Soomaalilan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka. waxaanay maalintani ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka loo asteeyey. ugu horrayntiiba madashaasi wax hadalla kala duwan ka soo jeediyey maamulka xisbil xaakimka kulmiye, maamulka degmada Boorama, kani gobolka awdal, xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani awdal. dhammaantoodba waxay ka warrameen wax qabadkaynu taageeraynaa. xaqiiqda markaynu ku hadlayno waxaa la yidhi mina dhul yaala mina geed saaran looma dhaafo. rabshada inaga ilaaliya. aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. waa mahadsan tihiin. annagu nabadgelyadaanu mas-uul ka nahay. waxaanu mas-uul ka nahay inaanu ilaalino, inaanu ku ilaalino waliba shuruucda iyo nidaamka iyo maxaan ku dhaadaayey amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan oo dalkan gaadhsiin kara meesha maanta uu joogo meel ka horaysa. tijaabo cusub uma baahnin. waxaanu haynaa hawlkar, waxaynu haynaa waaye arag, waxaynu haynaa musharixiin hayina. ma waxaa dooranaysiin ninka maalintii golaha wakiilada, maalintii golaha wakiilada ee ay laysku hayay, ma ninkii reer awdar yidhi loo joojin maayo ayaad madaxweyne u dooranaysiin? ma waxaad madaxweyne u dooranaysiin ninka laba nin oo ilmaadeere kala saari waayey? waa maalintii dhaqan, waa maalintii kulmiye, waa maalintii horumarka iyo waxqabadkaynu gaadhnay. waxay niga mahad celinayaa sida ballaadhan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga kulmiye ee aad waqtigiina u urteen. waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalayaal waxaad doorateen xisbiga kulmiye. hadafkeenna siyaasigiina waxa weeyaan in xisbiga kulmiye guulaysto, musharixiinta xisbiga kulmiyena ay guulaystaan. waxaad dooranaysaan murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi. dhankooga iyaguna waxaa hadalka qaatay Axmed Xaaji Daahir oo cilmi gudoomiyaha guddiga ololaha doorashooyinka gobolkani awdal iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaalilan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. waxaanay ka dhawaajiyeen wax badan baa inoo haray, maalimo badan baa inoo haray. sidaad noo soo sarifteen Allah inii sarifo. waxaan idinka rabnaa maalinta foodkana sidaaya si ka badan inaad u soo baxdaan ood codkiina ku ritaan, waan inila joognaa. ma kuma faanayo intaan xilka hayay iyaa waxaan soo kordhinay anigoo xilkii hoose golaha deegaanka hayaa, iyaan hormood ka ahaa in arrimaha bulshada, in waxbarashada jaamacad dalka la tayeeyo aasaasaan ka ahaa. biyaha Boorama hormood baan ka ahaa, ninkii shirkadda Boorama dhisay baan ahaa, waxaas dadkii aasaaska u ahaa baan ahay. maanta anoo siyaasiyana waxaa idiin ballan qaadayaa sidaa shalay wax u dhisayay ee maanta wuxuu soo dhisay inaad si ka badan u sii dhisto dalka iyo gobolkaba. waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.